annagoo ah guddigii ra-iisul wasaaraha u saaray inaan dib ugees ku samayno ama aan xaqiijinno liisaskii guddigii doorashooyinka labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee xildhibaanada doorashada soo socota. Waxaan ka gudoonnay midowga murashaxiinta iyo dadkii kale oo eedaynta qabay ilaa iyo 67 qof oo siyaabo kala duwan ay uga cabanayeen. Kuwa ay lahayn waxay ka tirsan yihiin ciidanka, qaar ay lahayn dowladda ay u shaqeeyaan, iyo qaar siyaasiyiina ama aan dhexdhexaad ahayn. Ilaa bishii 3-deedii ayaanu dokumentigaas gudoonnay. Bishii 3-deedii ilaa iyo maanta ayaan aada uga shaqaynay dadaal iyo juhdi dheeraad ah, iyo annagoo raadinaynay cabashada laga qabo inay tahay mid sax ah iyo mid aan waxba ka jirin. Guddiga dadaalkiisii waxa u soo rogashay ilaa 34 xubnood in cabashooyinkii laga qabay waxuun ka saameeyeen. 34-taas xubnoodne waxaan u kala dirnay maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qayb ka mid laga soo magacaabay. Hawshaas waxa weeye maanta ayaan soo gebagabaynay. Waxaan sugaynaa waxaan weeye in maamul goboleedyadana ay soo magacaabaan dadkii loo diray, xafiiska ra-iisul wasaarahana laga magacaabo muddo 48 saacadooda, kadibna ay soo xaroodaan, tababarna loo sameeyo, kadibna doorashada la aado. Warkaas arrimahaas faahfaahintooda waxaan ku wareejinayaa afhayeenka guddiga oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Cadaale. Soo dhowo. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier